saaxiibayaal kafeegan gadaasheeda ka dambeeya ayaa maanta noqon doona tiimka ka shaqeyn doona isla markaasina u adeegi doona 20 qof ee ugu horeeya ee kafeegani ka adeegan doona saacada bariga Afrika hadda waa 8 saac ama 2 duhurnimo ayay maraysaa 2 ilaa 3 goobtan ay ka shaqeyn doona dadyo kala duwan halkan way joogan kuwaas oo kafeega aad iyo aad u jecel sida anigoo kale maqaaxidana waa mid ka mid ah maqaaxiyaha ugu wanaagsan ama ugu caansan guud ahaan magaalada Muqdisho waqtigani hadda la joogo dadyo aad iyo aad u kala duwan maanta halkan jooga asxaab kala duwan baa halkan joogta asxaabtana waxay ka mid yihiin macaamiisha shirkadani Cafe Barbera oo ku taala magaalada Muqdisho goobtan ayaa maanta ka shaqeyn doona hadii eebeedmo asxaabta halka fadhidana waxaan u sheegi doonaa inaan maanta u adeegi doono hadii eebeedmo 20 qof ee ugu horeeyana kafeegoodu halkan free ayuu ka noqon doonaa aad iyo aad baan salaamaya dhamaan asxaabta iska warrama boos fiicantii xaaladda ka warrama soo dhawaada صاحب سودو maanta maxaa adeegii halka waad garanaysaa waa coffee maxaan jeceshay maanta lagu siiyo faa'iido ma santaa adnoog soo dhaweynayna meesha waxa waaye in badan waxa waaye meesha macaamiil soo yeelan qof raxsanaa inaad soo gaarto waxaan dalbanayaa aniga espresso dalkii waa la yaqaan waxa waa espresso dawla aad ma santahay ayaan bay la shaqeynaysaa iyo chefkii weynaa Xasan aad ma santahay goordin waa lagu siin doonaa hadii la ka dhigo soo dhaw saaxiib kusoo dhawo maanta halkana lagaaga adeegi doona maxaa u baahan tahay waxaan u baahanahay espresso macchiato ayaan ba ku shaqeyn doonta espresso macchiato biilkaagana waa lagu siin doonaa hadii ay beedmo aad ugu maasantahay amiin aad ugu maasantahay inaa maanta soo booqatay gacantaadana kafee noogu suubisay meeshaada noogu qurxisay waa soo dhaweynaa kafeega waan tijaabinaynaa aragga waxaan umaleynaa baaristo horna waa jirta umaleynaa maasantahay dhadhankiisa ka warran sax waxba kuma duwana kuwii cabi jiray waxba kuma duwana aad waa maasantahay ilaa 3 galabnimo saacada bariga Afrika gudaha hore inagu soo shaqeynaysa wada arkayseen dibaddana asxaabtana u yimi waxaan rabaa balyagana inaan u adeego ay ka mid noqdaan 20 qof ee halkan maanta lagu adeegayay waxa ay jecel yihiin in niyadda ku hayaan aan ka qoro isla markaasina kafeega maanta aanu keenno xaaj soo dhawo magacaaga Bashiir Cabdi Shir waaye niyo adoo yaran ku dawaan jiro horta ma dhihi karo daada waxay noqonaysaa laakiin in media ixtiraam ku leh oo mass media yaqaan si looga shaqeeyo oo dadka Soomaalida ugu macquulsan ku jirta aad ugu faraxsanahay in aan maanta ku kulanno kafeegan adoo baaristaana maanta inaad noo adeegtid aad ugu faraxsanahay asxaabtana kulli waa ku faraxsan yihiin maanta waa ku soo ballanay inaan 20 qof aan ka mid noqono marka farxad gooni noo tahay insha Allah inaan maartay maxaa abisa maanta niyo waxa abaya كوبتشين سينجلان ما يكفيلاته يقديك الكفيلاته صعب ما سنتهاي صعب أنت يورتو كرة عسنا يسودو وأنا ما سنتهاي أنا وحن قاعدين يال مع الشعر اللي بتونا وعديسة عبد القادر بالينا مقعي قوة جامع فارح وحن طلب جامع فارح وحن طلبنا يعني عبد السمد برا عسنا هاي كاركتي محل ده هيورتا حرفدان وحرفدان في عن ضد حرفدان وكلنا آذي مقالة وفي عن إنه كسو بطان dhalinyaro badan oo aad kafeega u sameeysan magaalada way joogan in adigana qayb ka noqotid oo waliba dadka ugu fiican aan noqotid waa soo dhaweynayna marka programkan program aad u fiican waaye oo kugu dhiirigelinayna sidoo kale aniga hadda kafee cabay marka la muqdara waa jeclaan lahaa inaan caawo laakiin dad kale fursad siina aad wad mahadsantahay thank you hey saaxib dalabkii labaad baan haddana soo qaadnay saad wada arkaysaan saaxiibayaal 4 qof baan dalabkii ka soo qaadnay halkan ugu sameyn doonaa iyagana kafigoodii iyo shaahoodii iyo wixii ay hadba jeclaayeen wal nala socda hadii ay baydmo insha Allah ta'ala saaxiibayaal wali barnaamijku meel dhaxa ayuu marayaa insha Allah gabagabadina waa ku soo dhawaan doonaa hadda waxaan u adeegnay 3 iyo 4 7 qof baan u adeegnay hadda xoogaa baa haray ilaa iyo waxa haray 13 qof oo kale kadibna barnaamijkeena waa inoo xirmi doonaa hadii ay baydmo dhaxda ayaan kaga jirnaa nala socda ayaan ka waran maanta dareenkaaga waxaan hore uga shaqeyn jiray xirfadda baaristinimada sanado ka hor oo jeclaan aan dib ugu soo noqdaan kamid noqdo tiimka adeegaya maanta wallahi oo ku faraxsanahay inaan nala shaqaysid xirfadaadina
waxaan guuraynin oo laga faanin waxaa ka jira xirfadda iyo shaqo aad ka marminaa qabatid aad baad maasantay waa soo dhaweynaysaa waay top way ma sha Allah haddana waxaa garabkayga taagan maxamed oo ka mid ah macallimiinta koofiga runtii aniga laftigayga macallin buu noqonayaa macallinkayga ustaad soo dhawow bal qiimaha kafeega iyo sida loo sameeyay xirfaddu tahay mid aad iyo aad u wanaagsan dhalinyarada la wadaag ما شاء الله حرفة باريستنمد بحواي a lot of processes مرام كسنو حق بلاوها بونكا جرايندركا هذا هو حاجة باريستا حسنا نجوجا باريستا فبروس ليرا مرا اسك سميلة ما مركنا عانا اسكدر لي مان سي كفاية كبوشيك سو فعنك صوب بحايو وقت ليرا مرا يحرف ليرا مرام كسنو سي ماشي مركنا تستفيع عن صوبها ماشي واي إيدكو فرانشايز تيم كمباني انترناشونال تيم كمباني عالمية تيم صح كفاية كلام حق قدوان تيم كفاية بدو حق دونا هاي براند كمركنا مقع كوده مدكلنا بونكا waxaad keenaa from Italy direct iyo roaster كمركنا بدنا سومرين bunka inta soo maraysid iyo hadana xirfada meeshan baarisnimada training maxalunsi banaanka makasano Talyaani saasaq doonaha dadka markana wax badan iyo testiya muhiimada waxa testiya badan markana testiya diimaanta Soomaali ka cabtid ama British ka cabtid ama Italy ka cabtid the same test hele kafi barbera bunkot faasas kamid waa kafeegi ugu horeeyay international ay maada magaalada Muqdisho aadiyadha waxa waa the first franchise international كفرن كافيه وحواي كافيه بربيرة واي ماشي فرنا إن شاء الله وحارجينا حتى another branch نافرنا سومالي دان هذا مقديشو بلابني وحارنا another branch مقديشو إلى سومالي نافرنا بإذن الله أستاذ محمد إن شاء الله ما سنت هيا أنا إيه صاحب شنو أدبر هيا شرفت بيتنا أدبر ما سنت شنو هذيك يا برنامج كذا ولي ما لينش معاه sidoo kale offerka aadna siiseen aan ku guuleystay dadka ku guuleystaan ka mid noqday idin lafteeda farxad inoo tahay meeshan waa markasta waan maanta inaan lacag bixin jirnay maanta free waan ku siiyo waxaan caawiyaa kubishiin oo small ah oo sokor la'aan ah aad u maasantay ayaan badalkana ku qaadaysaa oo ku soo dhaweynaynaa waxaad ka mid noqotay 20 qof ee maanta aanu siinay kafeega lacag la'aanta aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad mar saddexaad soo dhawaan ku leenahay maanta maada barista ala shaqaysanaya waa gartay nin cameraman ba ku ogaa dalxiisa wadamada soo maray halka ma iga soo warbaxday saaxiib waagii waxbarashada ku jiray dalka Turkiga mararka qaar si part-time ugu shaqeyn jiray oo xirfad qaaliya oo xirfad cajiib oo xirfad aad u jecelahay maxaa adiga maanta aan ku adeegnay maxaa taas niyo maanta waa farxad bay tahay aniga maanta waxaan rabaa saaxiib editing baan galayaa clip barbina edit gareeyo marka espresso iga heesaa maanta sokor laan saaxiib maalmaha saacadaynay yes aad ma santahay waad ma lacagaan ba aniga subscriber baa ku ahay marka xaqayga waa goday Soomaa صح هذا ما ستة thank you أدبو سوي كل إن شاء الله ما شاء الله وكفر حسن هذا لا تلك كم النقطة إلى كون نقطة إلى لبعض النقطة لبعض وكفر حسن إلى لحد كوجرو وحعبا يا ما أنت إكسبريس عبا إكسبريس عبس بلاجة سكر لا مش سكر مكوعد كفاية على قد في سكرت هاي كفاية أنت كفاية تقانا أكاسا saaxiibayaal kafeegan gadaasheeda ka dambeeya waa kafee Barbera oo mid kamid ah kafeeyada ugu caansan dunida gaar ahaan dalka Talyaaniga shaqadan baaristinimada oo maanta ka shaqeynayay waxay ahayd mid kamid ah waxyaabaha aan ugu jeclaa 5 sano ka hor waagii waxbarashada ku jiray maantana waxay ahayd mid aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada inaanay ka xishoon xirfadda iyo shaqo kasta hayaan halkani waa magaalada Muqdisho oo iyaduna sameynaysa horumar ballaaran ku xidhna waa YouTube show lana socon muuqaal cusub